مقالة بورا ماي حرم تقول كأوذل واحد سوق علي وافتهار سرعه أو هو قامين يو قدوميها حسب الحاكم ككل مياه موسى بيحي عبدي وقت جاني يا واحد كمدا راح وسير راح أو هو قامين يو وسير كوسارة ذا مدح توجه الصومالي لان محمود حاشي عبدي سيدو كلا دقا عاصمة دهر جيسا عبد الرحمن محمود عيدي سلطالكو ايا كمدا وفتي جاني سو قاري مقالة بورما وجدت الوفدي جاني ايا وحا وحا سيدي ايو كورجاني لهايين قودة هامبا حالة دي شوان بيوتكا اي مقالة بورما اي للا تعالي يو وقهرين تي وحا مناسبة لقو قبتا اسبتالك قودة اي مقالة بورما هذا القفوري لبضا ماير اي مقالوين كبورما يهر جيسا وحانا يكورمين يو وزيربا شرف أي نوت هجرمتك جرمتك نص جرمتين أدب النجم هاد علينا رونا هانسي وامد النجم في ليني وامد لابا هنا وامد وقت يسي صعدا رونا هانتينا وإلهي مهدي ودت كبدن كيس ويبكسين متكاب اللارن وفتيا وقامين يو قدومي أهنا مشرحة حسب كل مية waxa weeye waa guumal balaaran oo loogu soo tala galay in loo soo guumado dadka walaalaha ay ka awdal ee shumbiyood ku haleelay dhanka kale waqtigi wasiirada ahaa ee ka socday magaalada Hargeysa ayaa iyaguna halkaas ka hadal laga soo jeediyay kan oo hadii loo midoobo fudud in la cirib tiro hadii la dayacana dhibaato weyn gaari kara halkan boorami waa meeshii aqoontaasina waxay caawisay in dhimashadu yaraato kortaga ayaa daaweynta ka fiican marka aynu kortaga aad iyo aad ugu maadsan yahay waa dareen muwaadinimo waa dareen xilkasnimo waa dareenka ay hoggaaminta leedahay weeyaan dardaarankuna waxa weeye kaliya dadka shacabiga ah inay ku dadaalaan nadaafada in lagu dadaalo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxmuud Haashi Cabdi oo isaguna halkaas ka hadal laga soo jeediyay ayaa wax hadaladiisa kamid ahaa marrabaadka waxaan halkan u nimay sidii mas'uuliyiinta igu horeeyay sheegeen gurmad xaaladda shubanbiyoodka ee gobolka awdal ku soo korodhay magaalada Xisaboorme marka waqtigii labaad ku soo laba kacleysay ayaan u nimi gabagabadii gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye Muuse Biix Cabdi ayaa waxa uu isbitaalka guud ee magaalada Boorama ugu deeqay lacag dhan $30,000 Mareykanka taasoo guna ahaan loo siinayo shaqaalihii iyagu la tacaalayay xaaladii shubanbiyoodka ee ku dhufatay magaalada tani Boorama wada xisbi ahaan dadka kulmiye taageerayaasha ayaanu ugu baaqnaa dhibaatooyinka jira hadda abaartahay iyo hadda caafimaad tahay maanta Boorama waxa halka ugu mudan baa la yiri loo baahan yahay waxa jira marka shubanbiyoodkii bilaabay xajmi shaqaale dhaqtay wasaaradda caafimaadka gobolka oo koowaad dad baa gurmad qoray dhalinyaro iyo waayeel baa ka shaqeeyay dadkaasi wasaaradda mushaharad kuma jirin kuna baahay iyo mushaar iyo hawlo yar oo kale markii aan wareysanay wasaaradda caafimaadka waxaan xisbi ahaan dadkii kulmiye aan idin ka sidaa meel kasta baa joogayna $30,000 oo lagu maamulayo gurmada dadka caafimaadka gurmadka ugu shaqeynaya iyo wixii kale hawlo baahay isku soo wada duuba waqtigu waxay kormeer ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama waxaana xusid mudan in wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland uu halkaas ka sheegay in madaxweyne Siraayo uu cafis u fidiyay maxaabiista iyagu xukunkoogu aanu aad u sii adkayn waanu xukadeen talbashka caalamiga Star magaalada Boorama.